Waxaa si xoog leh ugu socday ismaamulka Mandera isdiyaarin siyaasadeed, gaar ahaan beesha Sharmarke Murule Weytaan, iyadoo ay ka socoto dood iyo tartan adag oo ku saabsan cidda matali doonta kursiga xildhibaanka bariga Mandera doorashada soo socotay 2027. Kursigan ayaa taariikh dheer ku leh beesha Sharmarke, waxaa horey ugu guuleystay laba siyaasi oo beeshaasi ka soo jeeda. Kow waa Maxamed Qaras oo xilka xildhibaanka Mandera East hayay 2007 ilaa 2013, iyo Cumar Macalin Cumar Saala oo xilka xildhibaanka Mandera East hayay 2017 ilaa 2022. Beesha ayaa haatan ku jirta dadaal lagu doonayo in la helo hal musharax midaysan si ay u xoojiso fursadeeda siyaasadeed. Musharaxiinta ugu muhiimsan ee beesha Sharmarke: kow, Cumar Macalin Cumar Saala. Cumar Saala waa siyaasi khibrad dheer u leh siyaasadda gudaha Mandera. Waxa uu horey u matalay kursiga bariga Mandera intii u dhaxaysay 2017 ilaa 2022, balse wuxuu ku guuldareystay inuu dib u helo doorashadii 2022. Hadda wuxuu hayaa xil muhiim ah oo ka tirsan guddoonka baarlamaanka ismaamulka Mandera, taasi oo siinaysa muuqaal siyaasadeed oo xoog leh. Madaxda dhaqanka beesha, gaar ahaan ugaaska Cigaal Sharmarke, ayaa si cad u taageeraya Cumar Saala, ayagoo doonaya inuu noqdo musharax mideeya beesha. laba, Injineer Cabdi Macalin Xasan. Injineer Cabdi waa musharax cusub oo tartanka ku soo biiray. Waa injineer khibrad u leh mashaariicda biyaha ee dowladda dhexe iyo hay'adaha caalamiga. Inkastoo uu yahay adeerka Cumar Saala, dadaaladii lagu doonayay inuu u tanaasulo wiilka uu adeerka u yahay ma aysan miro dhalin. Injineer Cabdi wuxuu ku adkaystay inuusan tartanka ka bixi doonin, isagoo sheegay in awoodiisa iyo kartidiisa uu ku doonayo inuu ku muujiyo sanduuqa codbixinta. saddex, Maxamed Cali Maadey. Maxamed waa wasiir hore oo ka tirsan maamulka Mandera County intuu hogaaminayay Cali Ibrahim Roba. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Cali Sharmarke oo taariikh ahaan xoog siyaasadeed ku lahayd deegaanka Lafey, balse aan horey loogu aqoonin inay u tartamaan kursiga bariga Mandera. Maxamed ayaa jebiyay caado taariikhi ah, isagoo si rasmi ah ugu dhawaaqay damaciisa inuu u tartamayo kursiga xildhibaanka bariga Mandera, taasi oo u arko fursad uu ku keenayo isbeddel iyo cod cusub oo beesha mideeya. Inkastoo uu ku liito dhinaca dhaqaalaha marka la barbardhigo musharaxiinta kale, Maxamed wuxuu ku tiirsan yahay taageerada culimada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshiisa. Sidoo kale, doorashadii 2022 ayuu damaciisa ku muujiyay, balse waxaa lagu qanciyay inuu tartanka dib u dhigo. Hadda wuxuu rajaynayaa in ballankii markaasi la galay la fuliyo si uu u xaqiijiyo riyadiisa siyaasadeed. Musharaxiinta kale ee tanaasulay waxaa horey tartanka ugu jiray laba shakhsi oo kale: Muuse Cusmaan oo ah ganacsade ka tirsan Kenya Port Authority KPA, iyo Cabdikheer Cali Kurow, agaasimaha qandaraasyada iyo iibsiga ee maamulka Mandera County. Labadaasi shakhsi ayaa si rasmi ah ugu tanaasulay tartanka, taageeradoodana u wareejiyay Cumar Saala, taasi oo sii xoojisay safkiisa siyaasadeed. Beesha Sharmarke ayaa ku jirta dadaal ay ku doonayso inay soo saarto hal musharax midaysan si ay u kordhiso fursadda ay ku heli karto kursiga xildhibaanka bariga Mandera. Si kastaba ha ahaatee, kala duwanaanta damacyada iyo isdiidooyinka siyaasadeed ayaa xaaladda ka dhigay mid murugsan oo laga cabsi qabo inay keento kala qaybsanaan beeleed. Dhanka kale, Xuseen Weytaan iyo beeshiisa Kuulow oo haatan haya kursiga bariga Mandera ayaa si dhow ula socda xaaladda. Waxay ogyihiin in kala qaybsanaanta beesha Sharmarke ay siin karto fursad weyn in kursiga mar kale ay difaacdaan. Tartanka kursiga xildhibaanka bariga Mandera ee 2027 ayaa noqon kara mid taariikhi oo go'aamiya jihada siyaasadeed ee beesha Sharmarke sanadaha soo socda. Danahooda, tanaasulaadda iyo tartanka adag ee u dhexeeya musharaxiinta kale ah Cumar Macalin Cumar Saala, Injineer Cabdi Macalin Xasan iyo Maxamed Cali Maadey ayaana ka dhigi kara doorashada mid si weyn indhaha looga hayo. Si kastaba ha ahaatee, waqtiga ayaa sheegi doona cidda ugu dambeysay ee noqon doonta codka mideeya beesha Sharmarke iyo cidda la wareegi doonta kursiga saameynta weyn leh ee xildhibaanka bariga Mandera. Ibraahim Nuur Cabdiraxmaan, warbaahinta Dawa.